عليكم ورحمة الله وبركاته. muuqaal cusub waa dhacdo cusub. dalka Faransiiska ayaa waxay ka dhacday dhacdo cajiib ah. nin dhakhtar ah oo caafimaadka lagu kalsooni badan yahay isbitaalada ugu waaweyn ee Faransana ka shaqeeya iyo waxaa dhaxmartay shaqaalihii ama ku-xigeenadii asiga ku xigay ayaa waxay dhaxmartay qiso cajiib ah. waa maxay qisadaasi? ninka wuxuu ahaa mar walba nin ka shaqeeya wanaaga dhakhtarka ama isbitaalka saa u taqaanidba. mar walba wuxuu rajadiisa ahayd inuu wanaajiyo dadka bukaanka ah, uu si niyada ugu shaqeeyo, si niyada caafimaadkooda ugu shaqeeyo. mar walba wuxuu jeclaa inuu wanaaga isbitaalkaas uu kordhiyo, balse laakiin meel walba cilado ayay leedahay. runta isbitaalkaas asigoo ahaa isbitaal caalami ah, isbitaal weyn, haddana waxaa lagu dhex waday arrimo sharci dara ah. waayo waxaa lagaga ganacsan jiray xubnaha dadka bini'aadanka sida beerka, wadnaha, keliyaha iyo waxyaabaha adiga halmaala oo bini'aadanka laga saari karo oo qofka leh inuu dib u isticmaalo caafimaad ahaan, cilmi ahaan ilaahay uu baray bini'aadanka ayaa loogu ganacsan jiray. runtii asiga waxyaabo fara badan uu isku dayay inuu baaritaan ku sameeyo, balse wuu ogaan waayey ninka ka dambeeyo ama xubnaha ka dambeeyaan arrimahaas. waxaa dhacday ninkii si kasta u dadaalay, si kasta wax u sameeyey, balse wuxuu ku guulaysan waayey inuu soo saaro ninka ka ganacsanaya xubnahaas ama shaqaalaha ku lugta leh xubnahaas. ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaray inuu isbitaalka shaqadiisa iska joojiyo, waayo wuxuu fahmay in lagaga ganacsado xubnaha bini'aadanka. balse asiga markuu isdhahay waa inaad u gudbisaa warqadaada iscasilaadda, haddana wuxuu ku fikiray hadduu arrintan dhex kaga tago ama uu kaga tago shaqadan iyadoo meesha lagu hayo inay noqon doonto khiyaano qaran uu waddankiisa khiyaami doono. runtii annaga haddaan nahay Afrika, markaan waddamada Yurubta ama waddamada kale aan dhalashadooda qaadano, inta badan waxaa dhacda inaan si daacada ugu noqono waddaniyiin oo khiyaanada laga yaabo inay ka suurtoodo dadka waddanka awalba ku dhashay aan dhalashada dib u qaadan. marka waxaa dhacday ninkii ahaa ninka madow ee Faransiiska ku dhashay ee dhakhtarka weyn ahaa, marka wuxuu isxil saaray in arrintan uu dowladda u gudbiyo si arrintaas loogu dabagalo ama arrintaas ay dadka ugu badbaadaan, waddankiisana u badbaadiyo, dadkiisana u badbaadiyo. balse maxaa ku dhacay? runtii arrintaas rag badan aan dhakhtarka kala shaqeyn laakiin asxaabtiisa isugu dhow ay yihiin ayuu arrintii u sheegay. wuxuu dhahay dhakhtarkaas arrintaas ayaa ka jirta, hab aan u soo gudbiyo ama hab aan dowladda ugu gudbiyno waan garan la'ahay. waxaan ka baqanayaa in aniga dembiga dusha laga saaro, sidaas aawadeeda dowladda arrinta uma gudbin karo ee xalkeena ama fikradkeena. runtii asxaabta qaarkoodna fikrad fiican bay keeneen, asxaabta qaarkoodna waxay dhaheen arrintaas isaga aamus, waayo maamulada adiga aad meesha ka shaqaysid, maamulada ugu sarsanay arrintan way og yihiin, wayna la socdaan. marka wuxuu isdhahay haddii maamuladan waba ay la socdaan waxa laga dembiga adiga lagugu rogo ama dembiga dusha lagaa saaro. waa dhakhtar wuxuu ahaa qaabilsan khaliinka. runtii wuxuu dhahay mar haddii dhakhtarka khaliinka wadnaha iyo uurku jirta qaabilsan, masaalinta dembigan in dusha lagaa saaro ay u dhow. kadib wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay asxaabtiisa markuu la tashaday uu weydiiyey xaaladda isuu ka yeeli lahaa. kadib waxaa dhacday ninkan wuxuu ka helay mid buu talo ka helay. wuxuu dhahay obreshonka qolka lagu sameeyo iyo dhakhtarka sameeyo iyo wax walbo inaad adiga marka hore aad caddeemo sax ah aad adhooti dowladda markii arrinta loo gudbiyo aad ku heli kartid inaad samaysaa. ninkan wuxuu sameeyey maskax aad iyo aad u nadiifsan oo maskaxdiisa way shaqaysay. wuxuu soo iibiyey kaamirooyin yaryar ee wata xagga dambe ka wata birlabta ama dheg wax meeshii la saaro ku dhigaya ayuu soo iibiyey ilaa iyo 50 xabo ayuu soo iibiyey. wuxuuna ugu talgalay 50 qol ama 50 qolkii obreshonka lagu sameynaya inuu ku xiro uu kaamiradaas ku dhijiyo ayuu ugu talgalay. marka siduu ku geli karaa oo ku gudbin karaa
oo kaamirooyinkaas uu ku dhiji karaa inkastoo uu yahay qolka ama dhakhtarka qaliinka qaabilsan laakiin dhakhtar walba meel gooni ayuu leeyahay dhakhtar walbana wuxuu leeyahay qol gooni uu ku shaqeeyo marka ninka dhakhtarka ah qol walba iskama geli karo oo qol walba free uma ahan waayo wuxuu leeyahay shuruudo ama sharciyuu leeyahay dhakhtar walba inuu qolkii asiga shaqada uu ka qabanaa oo keliya u galo ninkan wuxuu sameeyey wuxuu saaxiib dhow la noqday kalkaalisada oo ah international kalkaalisooyinka ayaa kala ah midna waxay u shaqaysaa dhakhtar gooniya midna waa international mar walba operation culus jiro waxay caawin u noqotaa dhakhtarka operationka sameynaya gabadhii ayuu la noqday saaxiib ugu dhow xiriir uu la sameeyey muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ay ku qaadatay gabadhii inuu xiriir la sameeyo ugu dambeyn arrintii ayuu ka dhaadhiciyey dumarkan waa iska ogtihiin wixii way la qaadatay wuxuu dhahay adiga haddaan arrintan garab igu siisid ka waran iyadana heer wuxuu gaarsiiyey aysan waxba ka diidi karin waayo waxay ahayd qof aad iyo aad ugu kalsoon aad iyo aad u jecel marka wuxuu sameeyey gabadhii ayuu arrintii u sheegay way ka naxday mar walbana operationka dhakhtarada sameynaya way caawin jirtay laakiin arrinta meel ay u socoto iimayl kale ma garanayn waayo xubnaha waxaa la samayn jiray markii laga saaro dadka lagu rakiba ama dadka loo gelinayo isla isbitaalkaas laguma samayn jirin xubnihiiyo keedsan ayaa la qaadan jiray laakiin iyada gabadha waxaasoo dhan ma san ku mashquuli jirin mana israacin jirin uma malayn jirin wax sharci dara ah inay yihiin laakiin ninkan uu sheegay wax walba ka dhaadhiciyey wuxuu dhahay maalintiiba dhakhtarka operationka uu sameynayo markaad la shaqaynaysid waxaan kaa codsanayaa kaamiradan yar inaad igu dhejisid qolkaas bartaasna aad kaga dhejisid ku aadan sirta operationka lagu sameynayo ku aadan ayuu dhahay mar walba igu dheji maalin walba wuxuu sameeyey operationka laa shaki ay ahayd operation culus markuu jiro ama wadnaha qaliinka lagu sameeyo ama beerka qaliinka lagu sameeyo gabadhaas inay raad ku lahaato ama ay joogto ama ay ka qayb gasho ay caawiso dhakhtarka waxay ahayd mid professional si gaar ah dhakhaatiirta dhan ay kula shaqayso ay ahayd marka waxay isku dayi jirtay in mar walba ay kaamirada ku dhejiso runtii kaamirooyinkii kaamirooyin konton qol oo kala gooniya oo operationka lagu sameeyo ay ku dhejisay runtii kaamirooyinkaasna waxay ku xiriirsanaayeen asiga kombiyuutarkiisa khaaska ah dhakhtarka wuxuu leeyahay kombiyuutar oo adiga ugu shaqeeya dhakhtarka iyo mid macluumaad khaas ah uu ku shubo oo asiga uu ku wata boorsidiisa khaaska ee xaafadiisa uu la aadi karo marka wuxuu ku xiriiriyey kombiyuutarkiisa khaaska ah marwalba wuxuu kala soconayay kaamirad walba operationka la sameeyo ayuu meesha u keedinayay ugu dambeyn wuxuu helay dhakhtarkii sameynayay mishinka wadnaha oo laga saarayo qofkan bukaanka ah laguna sheekeynayo dadkiisa inuu ninkan wadnaha istaageen ama xaalad kale u galay uu dhintay kadib wuxuu sameeyey operationkii markii uu ku guulaystay wacdeen maqal iyo muuqaal uu ka qabtay ayuu dowladdii u gudbiyey runtii dowladda waxay aragtay caddeyn ay ku qanci karto oo aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay wana ogaatay ninkan inuu qaranka u shaqeeyey runtii ninkii dhakhtarka ahaa waxaa la siiyey shahaado sharafeed muwaadinnimo inkasta uu ahaa nin dad dhalashada u qaatay waxaa loo arkay haliye qaran inuu yahay isbitaalkana haddeer asiga ayaa ka ah ninka ugu sareeya oo dowladda waxay siisay shahaado sharaf isbitaalkiina inta dhakhtar ee ku log lahayd ay ka shaqayn jirtay inta ka caawin jirtayna waqtilxaadirkan waxay ku jiraan 2020 yihiin ayaa wax lagu xukumay qofkiiba 50 sano laakiin dhacdadan haddeer maysan dhicin waxay dhacday 1982 balse hadda isla hadda weli way ku jiraan oo waxay ka mid yihiin maxaabiista gowday xabsiga waxaa laga yaabaa qaarna way ku dhinteen iyagoo xabsiga ku jira qaarna way ku gowdeen ugu dambeyn adiga waxaan kaa waaninayaa in aadan weligaaga qarankaaga iska daayo inaad xaafadaada qiyaamaan waayo allah wuu kuu jeedaa wuuna ka arkaa maalin maalmaha ka mid ah uu ceebtaada dowladda u soo saaray sidaan waxaa laga yaabaa dhakhaatiirteena qaar ka mida inay ku dhaqmaan isbitaalladeena qaar ka mid aana loogu sameeyo balse aan shaacsanayn marka waxaan ku leeyahay walaal haddaad caafimaad ka shaqaysid ilaahay wuxuu ku baray cilmi aad iyo aad u qiimo badan
marka waa inaad dhinac wanaagsan aad uga shaqaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.